weliga iska ilaali inuu ninkaagu soo galo guriga adiga oo baatigii basasha qaba. Waa ceeb. Taa waa ceeb. Mayu. Gabadhu marku odaygeedu guriga soo galayo waa inay indhaha waynu ka dhargaa fiiri. Indhaha cuntada marka la soo dhigo indhaha laga dhargaa. Xataa alcaynu taqsha qabla alqalbi baa laga. Ishu. Waxbay jeclaataa qalbiga ka hor soo ma aha. Saa daraaddeed cuntada indhaha laga dhargaa.